السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها خالقة إيكو حرن تنالك النعيمة وبات سودو واذريك الله أنا إن شاء الله هاي رينا النا لا تهدوا لو ذي تعليها كان صامة هيا ميت الصامة يوقفت يا إلهي كسكو ورمرك أذيك يا إيجارسي كرا شعب كي يقصو ماليات يا أن جعل هاي يدد كان مرول بكم انت يدد iga soo bixiyo aad ayaa u xasuustaa waan jeclahay dadka commentiga iga bixiyo laagta isaara kullu waan arkaa aniga subscribe ka dhaciisiyo meel sheegaya ayaa jiro waan farxaa marka subscribe arko marka laagta arko marka commentiga ilaa waayo markaas dhiirigelin iyo waxa teleysaa iyo inaad firfircoonaatid iyo inaad qisooyin ee dadka ay ka helayaan aad soo gudbisid ma fahamte marka insha Allah ta'ala iyo dadaala biidmillaah kariim idinka ayaa ilaahay ku sukoo buush kareen kara ina reebi kara ma fahanteen marka insha Allah ta'ala qisada sidaan ay ku dhacday waxayna ka dhacday dalka Kenya gaar ahaan Nairobi ma fahanteen wax la iga sheekeyna ma waa waxaan aniga aan taagnaa ama aan waxa maqlay ma ahan marka in qisada sidatan ay u dhacaysa gabadha iyo wiilku muddo 5 sano ay wada socdeen saaxiibana ahaayeen xirir fiican ka dhaxeeyay waalidiinta dhan waxaan ku dhahay waa ay isbarteen laakiin wiilku is waa ay dhimatay aabihiis ayaa noola laakiin aabihiis halkaan ma joogo wuxuu jiraa Soomaaliya laakiin gabadha ehelkeeda ayay la joogtay gabadhii waxay wada socdaan reerka xitaa way isku barteen wiilka qarash fiican ma haysanin wuxuu ka shaqeynayay muxuu ahaayta shaqo iska yar oo saas naf u sii lahayd marka waxaa laga badiyay gabadha intaanu sanaa la socotay maad naga soo doonatid ama waxaa la yiri ka tagtid oo naga deysid waxaan sababa socodkan ma rabnay dhe waalidkii wuxuu yiri waayahay intaan baan haystay meherka hala ii hormariyo waxay dheen meher lagu hormarinaa ma jirto isku mar waa inaad qarash keentaa isku mar waa inaad sooriyo keentaa isku mar waa inaad hoosh isku dibba dhacdaa waayahay intaan haystay gabadha iyo guuriya way ka diideen aniga xafladii adduunya ee naanaa in la dhigaa rabnaayay dheheen oo kal iyo laab ah ee ma rabnay dheheen waxaan maaragtay taanu sanaa wada socoteen ma aroos yaraa la dhigaa no maamadiyaa dhahaysa marka waayahay hooyay meher fiican oo xoogaa adiga aan dhiganayaa arooska iyo alaabta iyo fadhiga iyo jiifka iyo guri quruxda badanna daneero guriyadu iska qaali anaa soo kiraysanayee bal waayahay gabadha meher aan dhigto adiga tiyuu ka dhaadhiciyey waayahay uu doontay ehelkiisa meelaha uu joogo ku haystay gabadha meheraa loo dhigay shaqadii uu ka tagay shaqo fiican uu raasaday waahee uu shaqaysta cabbar iyuu shaqada wada dhowr adiga bilood 8+9+ cama intuu shaqada uu waday baa maamadiyaa mar maalin maalmaha kamida u tagtay gabadheeda ma ii fursad gabadheeda ii fur gabadheeda waa raagtay aroos uma dhiga rabtid waxaa hartaa miyaanaad luuqyada iyo yaah nanaa aa ka siisnimay hooyo xaaraana iga tahay yiri gabadha waa qabaal laakiin xaaraana iga tahay inaana taabanin jirkeeda iyo meel u dhow waan jeclahay waxaan rabaa guri ani aan leeyahay inay xaaskayga ku noqoto haddaba way tahay laakiin wuxuu yiri maadaama aroos dhig ay tiraahdeen inaan maaragta lacag fiican aan la imaaday hooyo isug haddaba wuxuu yiri qaar baa diyaara inta dhiman isu mayay tiri waxaas waxaan kaa yeelay ma jirto maamadii waxaan ku dhahay karkii jirbuu ku dhagay mar walba uu baryaa mar walba i furay leedahay adi xel iska daba qalalay wiilka niyad jab ayaa ku dhacay niyadi hee ayaa ka jabtay ii furay tiri xataa haddaad keentidee tiri dhaymanka adduunka iyo dahabi doorarta inta iisoo istaajisada tiri xataa ma qabay sida tiri gabadheeda hooyo maxaa dhacshalaada isiiyey waad ku faraxsanayd waad ma aragta qarash baa laigu fijiyey qarashkiina waan keenayaa hooyo gabadha waan jecla iyada way jeceshay maxaa dhacay maya waxaas ka baxay tiri saaxiib ii fur gabadheeda asagoo ooynaaye ayuu iska furay gabadhii gabadhiina koomeeba gasho way xamsatay ilaa ninka ay jecleed 5 sano la wada socday xiriir fiican ka dhexeeyey la sheekeysanayey meher dhacay aroos usoo carfaayo ninkeedii shaqada uu hayay ka tagay shaqo kale galay yaa maamadii sadexda ahayd ee shala siisay ayaa maantana u diidtay wiilkiisii ayuu gabadhu ku furay ma aroos baa jir waa maya wiilkii waa hee tahriibay uu iska tagay yurub iyo dhulkaas uu galay gabadha ayada ahaydna way xanuunsatay dariiray kortay habeen iyo maalin ninna lama hadasho ma shukaansato ooyada xitaa cabdad bay u qaaday ehelkii dhan bay colka goosatay ninkii dhammaa ay ku faraxsanayd naftu waxaa horta xoolo wuxuu taraayay malahan adduunyada ilaahay xoolo waa wax dhammaa
تعيل كرمتا أما طبطة هنا مرت واحد ما هذا معها مين فهمت وحي لما أنا يا ماهن قفك هذا أسجع الشهيد بس لفرح سنتهيد ما لنا قدير ما لنا قوتي وحكى في عن فرحتا أيا لقوتا مر بدا فرح سنتهيد إلى أما هي صلي لسكول السحظة على بحترة مالها وفرحتا أنا الوهي سرين مين فهمت وحكى حنا مالها قبر تلوسي هو يدي دميت ee lagu soo maareeyay lagu soo hirinay oo arooska kala wadi lahayd tiri ka shaqeysay burburisay gabadhi alhaasil niyaday ka shaqtay nin lama hadasho ma shukaan sato een waxa ahayd een gurigi waxaan ku dhahay ayada dhanba cuqdad sariirta iska saaran tahay een waxaan ku yiri dhibaato weyn baa igu habsata ayay leedahay wiilki asaga ahaana yurub markuu tagay ba gabadhu soo xariiri dib soo xariiriyay way sheekaysteen hooyadii waxay tir hooyo haduu meel fiican tag uu i tacwoona uu i shaqeysana een meesha hadda meel ka fiican ma jirtay tir shalso aniga aan furina habaarkiga qabta aan maqli karo gabadhu way iska ooysay wiilka asaga aad ay fasaas tahay faruu ka qaaday naagay iseleen uu shukaansaday naagtu guursaday markuu guursaday afar ciyaar ayay u dhashay afarta ciyaar iyo asaga ayaa isla jooga laakiin wuxuu dhahaa mar walba qalbigeyga wuxuu jiraa Afrika manaagta gabadha uu jecel yahay wuxuu soo jirtaa Afrika laakiin waxay taraysaa jacayl oo laga dhex shaqeeyay waxa ma taraayo farxad ma lahan waalidka mar hadduu ku diidana wallahi dhibaatadeeday leedahay asbaabta ugu diidtay asagana ma yaqaan ayadana ma ogo marka markii horena ayadaa siisay guriga dhistay haddana way dumisay maamooyinka ma wada xumo laakiin maamo oo waxa iska jirto reer kaba dhisan dhibaayo qaarkood qaarna ku faraxsan ayaa jiro mii fahantee marka war iyo dhammaanta gabadhii weli ilaa hadda ilmahaas uu dhalaayo oo waxaan ku iri naagtiis uu la joogo weli asaga jeceshaa nin lama hadasho ma shukaansato waxaan ku dhahay niyadda iga burburtay leedahay niyadda iga jabtay ninna ma rabooydeeda waxay tirnaayaahe ninkii waxay tiri shalay aan kaa furay ee halkaas taga hadduu ku jecelyaho sida adiga weliga ay allah u joogto u joogi lahay guursay tir meeshaan anaha ii fadhinine ha ku duqoobine intaa yartahay wax dhal dhalay tiri guurso gabadhi xaaraanay tiri ma rabo habeen iyo maalin asaga ayaan jeclahay asaga ayaa u dhimanaya asaga ayaan rabaa nin kalena maba doonayo waayo waa labadii iskugu horreysay oo isu shukaansaday isna jeclaada waana looga jecelka kugu horreeyay weligaa ma iloobeysid haddaa kun nin guursatay iyo haddaad boqol garooba noqotay iyo dad boqol cunug dhashay kii kugu horreeyay oo jecelkaagii ahaa weligaa maskaxdaada ma baxaayo boqol jecel wuu jiraa hal jecel wuu jiraa laba jecel wuu jiraa dadka qaarna inta badigoodna qofka ugu horreeya ma iloobaan asaabta waxaasaan fahmi waaya ani waa run qofka kugu horreeya weligaa maba iloobeysid laakiin waan fahmi waaya ya qol jecelo ka doon marta xitaa masi xasuusanaysa kii leh ku muuqda ma fahante marka gabadhii wiilkaas bay uga dhagtay oo afraata ka saac asaga magaciisa ayay sheegaysaa marka asxaabee walaahi qasooyinku way badan yihiin aadaa uga murgooday wiilkaasay wiil sugeysaa laakiin ani haddaan la talina amaanu sheegaa waxay tahay abaaye iska guurso gabar cimrigeeda iska yar hadduu ilaahay wax ku siinaayo insha allahu tacaala guurso guur kheyr qabo mid baariya laga yaabay kaasba inaad iloowdid laakiin haddaad isku barogaraamiso asaga bas oo weliba naag qabo waxay leedahaba naag xitaa hadduu rabo ha qabo waan jeclo ilmuu dhale anaa ku rabo naag buu qaba u kaa jecel yahay hadda wuu iska kaa iloobay iska daa maya waxay leedahay aniga anaa oo qalbigiisa wuu jecel yahay mar walba wuu isoo xariiray xiriirkaas muxuu kuu taraa oo meel cidla ah wuxuu u taraa imanaa soo maaha marka gabaray guurso nin hadduu ma aragta asaga kuma necbanayn laakiin dee familkaa ka shaqeeyeen in aa kala tagtiin waxaad u joogjoogtid baaba qalad ahba kii kuugu soo horreeyo oo baari ku ah oo balwad lehen oo waxba kuuleen iska guurso laga yaabay kaas inaaba dhaadidba iga ta kii hore kanaaba ii dhaamee kanaanba ka jeclahay inaa ka jeclaatidaa laga yaabaa wax kheyr ku ahaa shar inay kugu noqdaan laga yaabaa wax oo maarag shar ku ahaa kheyr inuu kuu noqdo laga yaabaa laga yaabay kaasba inaad iloowdid oo kan aadba ma aragta aada mahadisid baa laga yaabaa ma fahanteen
marka asxaabey mana fiicno ooyooyinka qaarna waxaa u sheegaa intay waalidka laga soo doontay bixiyay gabdhahoodii oo maarta ku faraxsanaayeen haddana duminaaya ha iska daayaan ooyooyinka dhan ma xumo khayr allah siiyo jannadan allah kooda waraabiyo dhammaanteenbo asxaabta hadde la garayo oo naana ka siiyo hadde dhrra yaya marka halkaasaan ku ekeysiinayaa qisada insha allahu waa inoo hee habeen dambe haddoo alla idmo ma iloobo commentiga ma iloobo laaga ma iloobo subscribe naana iga dheh.